dowladda Soomaaliya ayaa hakad waxay ku sameysay gargaar mar kale loo waday degmada Afgooye kadib markii deeq shalay halkaasi la geeyay lagu soo warramay in la musuqmaasuqay. Yuunis Duraan Cali ayaa warkan eegaya. xilli shalay la sheegay in gargaar dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay magaalada Afgooye ee tuulooyinka hoos yimaada gobolka Shabeelada Hoose la boobay ayaa maanta waxay hakisay sida la sheegay dowladda Soomaaliya gargaar mar kale la geyn rabay Afgooye. gargaarkan oo isugu jiray raashinka noocyadiisa kala duwan iyo agabyo kale sida Mareykan oo cuyin iyo teendhooyin ayaa shalay waxa degmada Afgooye gaarsiiyay guddiga gurmadka fatahaadaha iyo mas'uuliyiinta gobolkaas, waxaana la sheegay in macaawinadaasi gabi ahaanba la boobay. xildhibaan maxamed cumar darxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee gobolkaas ka soo jeeda ayaa inoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay maanta gargaarkaas dib u dhigtay lana baaraya sida ay ku dhacday in la boobo gargaar halkaas la gaarsiiyey. xildhibaanku sii hadlayay ayaa inoo sheegay in ku hawlan yihiin qaar ka mid ah gargaarka ka haray kii la boobay sidii lagu bixin lahaa si nidaamsan. waa kii shalay gargaarkii la gaarsiiyey waxau ahaa in 3,000 oo qoys loo qaybiyo oo dadahaada ay aada u saamaysay beerahooda ama guryahooda deegaanka Afgooye iyo tuulooyinka, balse wixii magmadowga ahaa ee shalay ee ayadacadana si toos ah ay u tabisay annagana wax warbixin aan haynay aan maasay wadaagnay. maanta 3,000 shalay ayaa 1,500 wixii la bixiyey ay ahaayeen si kastaba ku baxaan 1,500 oo maanta iyadana qorshaha uu ahaa in sidaas oo kale loo bixiyo ayaa waxaan helaynaa in maaragtay la hakiyey oo hadda maamulkii Koonfur Galbeed iyo hay-adihii iyo intii ay khusaysay hawshaas tala ku lahayd in maaragtay arrinta si loo saxo wixii shalay oo kale si aan u dhicin in la hakiyey. marka aan rajaynayno waxaa dhiman in lagu maaragtay shalaysiyo wixii loogu talagalay oo ah in la siiyo dadka masaakiinta ah ama dhibanayaasha saameynta ku yeelatay sahaad iyo maaragtay wixii webiga Shabeelle ee khasaare u galay. maalmihii u dambeeyey shacabka ku nool tuulooyinka hoos yimaada Afgooye ayaa waxay ka cabanayeen xaalad nolol xumo kadib markii webiga Shabeelle oo mara magaaladaasi uu fatahaad ka geystay. madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa goordha waxaa lagu wadaa inuu ambabaxo magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, sida xubno ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ay u sheegeen idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho. madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sida qorshuhu yahay isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan doorashada 2020-2021 ee Soomaaliya iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada dalka. sidoo kale labada dhinac ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan xalinta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamulada ka jira dalka. waxaa xusid mudan in Jubbaland iyo Puntland hogaamiyaashooda uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. wixii ku soo kordha socdaalka madaxweyne Madoobe waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan insha allah. xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa durba waxay saameyn ku yeelatay qaaradda Afrika, iyada oo Kenya oo ka mid a dalalka dhaca geeska Afrika ay xukuumadda Iiraan ku eedeysay weerarkii ka dhacay laamuuda waddankeeda. warbixin warkan ku saabsan waxaa inoo haya Cabdullaahi Maxamed. dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii hore weerar ku qaaday gudaha dalka Kenya, gaar ahaan ismaamulka Lamu, kaas oo ay si gaar ah ugu beegsadeen saldhig milatari oo ay ku wada sugnaayeen ciidamo ka wada tirsan dalalka Kenya iyo Mareykanka. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku dileen ciidamo iskugu jira Kenyan iyo Mareykan, iyagoona sheegay in sidoo kale ay ku gubeen gaadiid dagaal iyo diyaarado. war-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka dowladda Mareykanka u qaabilsan qaaradda Afrika ee Africom loo soo gaabiyay ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu uga dhintay hal askari iyo laba kale oo qandaraaslayaal ahaa, halka laba ruux oo kalena ay kaga dhaawacmeen, kuwaas oo xaaladooda ay ku sheegeen in ay tahay mid aad u wanaagsan. Al-Shabaab oo dhowr jeer weeraro ka geystay gudaha dalka Kenya ayaa weerarkani wax uu noqonayaa kii labaad oo gudaha Kenya ay ka geysanayaan sanadkan cusub ee 2020-ka. sidoo kale weerarkan ayaa waxa uu noqonayaa weerarkii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhig milatari oo ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya. ma loo fasiran karaa weerarkan Al-Shabaab uu ku beegsaday saldhigga Mareykanka in awooddiisii ay sare u kacday? waxaa su-aashaasi ka jawaabaya Colonel Cabdullaahi Cali Muuc oo ka faallooda arrimaha amniga. guerrilla warfare waa dagaalka ay maartay dagaalamaan ciidamada sida gaarka maaragtay u beegsanayo ciidan kaleeto
oo markaa aan iska ilaalinaynin inay maartay ay ku dhuftaan iyagana aysan dib dambaysan u soo noqonin. Marka dagaalka noocaas oo kale taa mid bilow ah ama shabaab waa mid ay maartay muddo dheer ay soo sameynayay, waxa ay ka sameeyeen Nairobi, waxa ka sameeyeen meelo kale oo maartay dhamaatig Garissa, waxa ay ka sameeyeen Soomaaliya gudaheeda oo meelo badana lid oo kale ta maartay dadka siday maaragtay inay ay meesha gaadmo ku galaan ay dadka ku xasuuqaan iyagana ay meesha ay ku dhintaan. Marka dagaalkan waa dagaal argagixiso. Warbaahinta dalka Kenya ayaa wariyay in weerarka Al-Shabaab ee xerada Mandabay ee gobolka Lamu uu xiriir la leeyahay xiisadda sare u sii kaceysa ee u dhexeysa dowladaha Mareykanka iyo Iran. Qubaro ka tirsan Kenya oo la hadlayay warbaahinta dalkaasi ayaa goorsii horreysay waxay sheegeen in walaac xoogan ay ka qabaan in ay saameyn ku yeelato xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iran kadib markii uu Mareykanku shirqool ku dilay General Qasim Suleimani oo ahaa hoggaamiye sare oo ka tirsan dowladda Iran. Suurtagal ma tahay in dowladda Iran lagu eedeeyo weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin ismaamulka Lamu saacado un kadib markii Iran ay ku hanjabtay inay ka argoosan doonto dowladda Mareykanka? Mar kale waxaa su'aashani ka jawaabaya Colonel Macu. Iran iyo suurtoonkeeda way dhici kartaa inay saameyn ay ku leeyihiin Soomaaliya, wayna ku leeyihiin saameyn dabcan filayo in maaragtay sida degdega ay maaragtay ugu jawaabayso Lamu. Lamu meel uga dhow ayaa meelo uga dhow ay maanta dadka Mareykanka ay ka heli karaan Iran haddii ay arrintii sarkaalkooda dilkooda lagu sameeyey ama la weeraro lagu dilay muxuu ahaa Baqdaad. Meelo ka dhow ayay maaragtay ay ka geysan kareen falkaas, laakiin degdegtaani waxaa aniga aan u arkaa inay tahay mid Shabaab hore ugu qorshaysnayd, waayo muxuu ahaa saameyn weyn ayay maaragtay dhul heebeedka oo Lamu ilaa Mombaso waxa uu argagixiso badan oo kiimiyaan ayaa joogaan oo aan Soomaali ahayn oo Kenya u dhashay. Xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iran ayaa noqotay tan ugu hadalaha inta badan caalamka, iyadoona dunidu idil ay ka dhowrsugeysa nooca argoosay Iran ay ka sameyn doonto dilkii General Qasimi. La taliyaha arrimaha milatariga ee hogaamiyaha Iran Ayatollah Cali Khamenei oo wareysi siinayay telefishinka CNN ee laga leeyahay dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in waqti walba dowladda Iran ay diyaar u tahay inay u argoosato General Qasim Suleimani. Generaalka ayaa waxa uu sheegay in Iran ay si toos ah u argoosan doonto aysan u adeegsan doonin gacmaha kale ay ku leedahay gobolka, waxa uuna sheegay in si toos ay u bartilmaysan doonaan xarun milatari uu Mareykanku u leeyahay. Maadsanid Cabdullaahi. Dagaal u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ayaa ka dhacay deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubada Hoose. Wariyaheena Cabdi Majid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo. Warar dheerada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubada Hoose, gaar ahaan deegaanka Kulbiyo. Dagaalka oo muddo socday ayaa yimid kadib markii xalay saqdii dhexeeyay dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo ee gobolka Jubada Hoose, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa sheegay in ay maqlayeen adderyanka madaafiic ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, inkastoo weli si dhab ah loo xaqiijin karin. Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyay ayaa sheegtay in khasaare ay ku gaarsiisay ciidamada Kenya, balse ma shaacin inta uu la egyahay. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Jubada Hoose ee Koonfurta Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig military oo ay si wadajir ah ugu howlgalayeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa dowladda Kenya oo ku yaala gobolka Lamu, kaas oo ka dhashay khasaare xoog leh. Cabdulmajid Cabaas Aadan, Fantastic KNN, Kismaayo. Aad baad u mahadsantahay Cabdimajid. Maxkamadda racfaanka Puntland waxay xukun dil ah ku riday askari ku eedaysanaa dilka taliyihiisa. Shamis Xasan Haruun ayaa warkan soo koobaysa. Maxkamadda racfaanka ee ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa maanta go'aan ka gaartay askari dil u geystay mas'uul ka tirsanaa maamulka Puntland, kaas oo ay maxkamadda darajada koowaad ay horey ugu xukuntay sidan oo kale dil toogasho ah ka hor inta uusan racfaanka qaadan. Axmed Aadan Maxamed Gaagaare waxa uu ku eedaysnaa dilka taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari Xasan Shire Amaan. Askarigan ayaa markii uu dilka taliyaha geystay kadib waxa uu ka baxsaday gacanta booliska, balse dadaallo iyo baadigoob dheer kadib ay dib ugu suuragashay inay gacanta ku soo dhigaan. Waxaana waqtiga uu dilku geystay ay ahayd 7-dii bishii Diseembar 2015, xilligaasi oo uu ka howlgeli jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ka hor inta uusan dirin taliyihiisii marxuum Xasan Shire Amaan.
maxkamadda racfaanka ee ciidamada qalabka sida ee maamulka Puntland ayaa dil toogasho ku xukuntay Axmed Aadan Maxamed Gaagaale. Dhinaca kale, maxkamadda ayaa go'aanka gaartay waxay ku sheegtay in Axmed ay go'aamisay in la siiyo 76 halaad, taas oo magdhow u ah dhaawacyo ay gaarsiiyeen ciidamada ammaanka Puntland xilliga ay ku hawlanaayeen soo qabashadiisa, taas oo bixin doono maamulka Puntland. Dhinaca kale, maamulka Puntland waxa ay sheegeen inay dhaqaatiir u direen koonfurta gobolka Sool oo ka dilaacay xanuun aan weli la aqoonsan. Wariyaheena Cumar Maxamed Soomaani ayaa ka waramaya qodobkan. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta sheegtay in ay kooxo caafimaad ah ay u dirtay deegaanka Saxdheer oo kamida deegaanada ku yaalla koonfurta gobolka Sool kadib markii halkaasi la sheegay inuu ka dilaacay xanuun aan weli la aqoonsan oo soo ritay dadka deegaankaasi. Wasaaradda waxay tilmaantay in iyada oo ka jawaabaysa xaaladaha laga soo sheegayo deegaanka Saxdheer ay halkaasi u dirtay koox caafimaad siday u soo qiimeeyaan isla markaana uga qayb qaataan hawlaha caafimaad ee loo qabanayo bukaanada jiifa xarumaha caafimaadka ee ku yaalla deegaanka Saxdheer. Wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland ayaa sidoo kale ka soo xigatay baxda caafimaadka deegaanka Saxdheer in 3 cisho ee la soo dhaafay ay qaabileen in ka badan 200 oo bukaana kuwaas oo uu soo ritay xanuunka halkaasi ka dilaacay isla markaana weli aysan dhaqaatiirta aqoonsan. Bukaanada xarumaha caafimaadka ee deegaanka Saxdheer jiifa waxaa soo ritay xanuun isugu jira qufac, shuban iyo xumad kaasoo ilaa iyo hadda ay ku dhinteen 3 ruux oo in ka badan 200 oo qofna la sheegayo inay u jiifaan xarumaha caafimaadka ee ku yaalla deegaanka Saxdheer. Dhaqaatiirta caafimaad ee wasaaradda ay u dirtay koonfurta gobolka Sool ayaa noqonaya talabadii ugu horeysay ee lagaga jawaabayo wax ka qabashada xanuunka dadkan soo ritay oo iminka saameyntiisa laga dareemayo deegaanada dhowr ah oo hoostaga deegaanka Saxdheer oo ku yaalla koonfurta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo odayaasha degmada Buuleberte ayaa lagu soo warramayaa in shir xasaasi ah hadda uga socdo magaaladaasi. Waxaanu ka wareysanay arrimahani wariyaha uga soo warramay KNN gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays. Aad iyo aad mahadsan tahay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray degmada Buuleberte maalintii shalay. Su'aalkaas uu dhameeyay khilaaf in muddaas soo jeedamay ee u dhexeeyay dadka degmada Buuleberte. Taasoo ka dhalatay golaha deegaanka iyo magacaabista guddoomiyaha cusub. Madaxweyne Waare ayaa halkaa waxaa kaga sii horreeyay wasiirka arrimaha gudaha Caadle oo isaga in muddaaba ku sugnaa degmada Buuleberte. Wariyaasha ku sugan degmada Buuleberte waxay sheegeen iminka inuu markaas kulan la qaadanayo odayaal dhaqameedyo ku sugan degmada Buuleberte, isagoo doonaya markaa inuu degmada u arko dadka deegaanka uuna ka dhaadhiciyo sameynta iyo golaha deegaanka iyo qaabka loo wajahayo. Madaxweyne Waare wuxuu sheegay golaha deegaanka inaysan u olin dadka degmada Buuleberte, balse dad badan oo la degmada Buuleberte iyo xildhibaanada mas-uuliyiin kala duwan laga doonayo inay ka qayb qaataan dhisidda golaha deegaanka oo dadku waxay si raalli ku wariyeen la dhiso, ayuu sheegay Madaxweyne Waare. Wuxuuna sheegay in xilliga loo baahan yahay inta laga dhisay golaha deegaanka in maamulka la dhiso dadka ay la shaqeeyaan. Wuxuuna qirtay Madaxweyne Waare degmada Buuleberte muddo dheer inay go'doon ay tahay, taasna fashilkeeda uu yahay mid ay Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay markaasi wada taabanayso ka codsaday in laga shaqeeyo golaha deegaanka sida lagu dhisi lahaa in laga shaqeeyo maamulka in markaasi uu ka shaqeeyo degmada Buuleberte, ayuu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Halka durkaasi kala socotaan dhageystayaal, waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana dalka Mareykanka, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu cunaqabtay